siyaasi Cabdillaahi Daabow ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka wadani oo maanta wareysi gaar ah siinaya TV-ga Kalsan ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kaasi oo ku aadnaa munaasabadda 26-ka Juun waxaana uu eedaasi dusha uga tuuray xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo gabtay shacabkii soo doortay waxana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisa kamid ahaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan hambalyeynayaa shacabka Soomaaliland meel walba joogan 26-ka Juun hambalyada waa inagii horeyna ahayn ugu isugu hambalyeynay 26-ka Juun maanta in Farmaajo sida ugu hadlo oo Muqdisho ugu qabsato oo aynu marayno 2017 aynu marayno oo maanta aynu halkaa joogno inagaas dhignay xukuumaddan baa shacabkeeda dhigtay idin may qaban kara weeyday wixii looga baahnaa ee qarnimadan siyaasadda iyo sharafta u yeelin lahaa qaban kara weeyday xukuumadda walaalayaal waa ka warhaysan way soo xidhay albaabadii shacabigan guusha gaarsiin lahaa oo dhan way soo xidhay waxay soo xidhay kuwii doorashooyinka soo xidhay waxay soo xidhay kuwii ictiraafka soo xidhay waxay soo xidhay kuwii dhaqaalaha ilahi ay ummadu ka heli lahayd oo dhan way soo xidhay waxay maanta taagan tahay tahli kar laadahay inay mushaharkii qaranka ay bixiso waxa wax laga xumaado ah in Farmaajo oo maanta aad ogtihiin xaalad uu ku sugan yahay halka lagu doortay iyo dowladnimadiisa halka ay marayso inuu maanta sheegto qarankan oo qarankan cid difaacdo xukuumadii difaaci lahaydna ay ku jirto xoolaha ummadda iyo kala qabsi iyada gudaheeda ay ku jirto walaalayaal halka inaga isdhignay qarankan wuxuu u baahan yahay oo aynu u baahanahay sidaan si ka duwan inaan fikirno waxaan u baahanahay sanadkan sanadkiisa 26-ka Juun inagoo sidan ka qurux badan oo ka milga badan oo aan la sheegan karin oo nin xamar jooga aanu sheegan karin qarannimadeena iyo dowladnimadeena baynu baahanahay waxaan u baahanahay shacabiga Soomaaliland dhammaan inaan nimadeena baynu baahanahay waxaan u baahanahay inaan cadaalad gaarsiino baynu baahanahay waxaan u baahanahay in ay noqdaan oo ku naaloodaan cadaalad iyo dhaqaale wanaagsan iyo sharaf ay ku noolaadaan bay wanaagsan ayaanu doonayna walaalayaal 26-ka Juun ee diinka waxaanu doonaynaa sidan si ka duwan in dadku ay u arkaan u fikiraan baynu doonaynaa taasun baa walaalayaal waxay naga saari kartaa maanta halkeenu marayno waa arkaysaan waynu ku dhacnay imtixaanka marka saa loo eego ee diin maybaan qaban kara weynay 26 Juun baa rag sheegtay innagii baa milgiheedii iyo taariikhdeedii sharafteedii soo bandhigi kara weynay halka aynu marayno marka ka tashbiic u baahan tahay inaynu xukuumadda bedelay u baahan tahay inaynu isbeddel la nimaadnayn u baahanahay isbeddelkaasi inaanu af noqon baynu u baahanahay oo noqdo ficil noqdayn u baahanahay waxaanu u baahanahay in qarankan wixii waxtar u ah ee waxgal u ah inaynu ku dhaqaaqnayn u baahanahay baahida ugu weyn qarankan qaba waa cadaalad waan ognahay waa la hubaa nin walba oo meel jooga ilaa kuwa wasiirada ah ilaa kuwa madaxtooyada jooga cadaalad bay u baahan yihiin cadaalad la'aan ayay wada tabanaysaa dhammaan sababtuna waxa weeye markuu xarigu qalocdo ummadu way wada qalocanaysaa marka waxaan u baahanahay in la hagaajiyo cadaaladda waxaan u baahanahay in horumarka ummadu sinaato waxaan u baahanahay in gobollada iyo degmooyinka la ilaabay sida kuwa abaaru ku dhufteen ee la yiri haddana waa la taakulayn doonaa ee weli barihii ay joogeen aan lagu tegin waxaan u baahanahay walaalayaal in la booqdo oo wixii loo hayana loo geeyin u baahanahay diiwaangelin baynu gelinaa haddaynu qaran midaysannahay oo isku midannahay soo maaha dhowrka milyan ee doolar ee markii horena la ururiyey berigii abaartii ee haddana la ururiyey abaartii kadib ee dadku ay weli ka qatan yihiin in loo geeyo miyaan ahayn dadku in la siiyo miyaan ahayn dhibaatadaasaa jirta qaybsigii hantidii baa khalad ku jira cadaaladdii baa khalad ku jira ummaddu waxay u baahan tahay isbeddel run ay u baahan tahay oo been ahayn runtii maanta inuu Farmaajo sidoo doono uga hadlaana wax way inaga isdhignaa gesta kale waxa uu ka hadlay laba ka tirsan shaqaalaha Cigaal International Airport oo salaamay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani oo laga eryay shaqadii waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa gudoomiye waxaad nagoo bixisaa arrintan waxaad ka hadashay wargeysada ay wada daawaceenaya labada nana ka shaqeynayay madaarka looga eryay Cabdiraxmaan Ciiraad gudoomiyaha baarlamaanka salaamta aan murashaxa madaxweynaha arrintaas waxaad ku hadlay Cabdullaahi waa calaamadaha xanuunadii aanu sheegayna 17 astaamood oo qaranka halis qaran walba oo ay ku dhacaan dilaa ayaa xukuumadda ka muuqday ilaah baynu ka magan galnay in qarankeena ay intaas malgadaan waxa weeye cadaalad darrada marka ay gasho halka ay gaadho
قدوميها مشرح قدوميها برلمانك مشرح حسب جوادري عبد الرحمن محمد عبد الله أحبنت أقومضا ما أنت مرك الله أيقو إن لبا إنن أو سلامي اللي يلي هذا الشقة دي ما أنت اللي نك إيري خورت ضلك هلكم مريه وهالكوي وحن خبا نك إيري عدالة ببهاي سببتو إيرين وحوي هدانو سدايل سجل إيري وحو كتر سنية هاي كوحدة تابع السن إن دلكني وحكم ملتري قلو دلكن وحن ندكو بشارين إن حكم ملتري قلو ماي كوحدة لده مع السنة وحن لين إنها ميل كلات كبيعة بتين صورة قلمة مرن إينو قلو دلكن هروس ومر حكم ملتري ما أنت وما حي سقبه وما حي سقبه إن لا يراهدو هب البطلان تكبح شقده وما حي سقبه إن لا يراهدو ولو قدو مين يا مرهدة تلك هتكتو وما حي سقبه إن شقالها فكر كود يعرف تيدو دلوقع بريه مركا كوحدة يقو تاجر سن خاصة تاجر سن إن دل كان اسبدل ملتري وكرده تاجر سني وحنا لنا ولا ليا الخلط بحساب الإنسان دل كان وحو قاطي برنامج كستور شدو قاطي وحوي ديمقراطية داسو قاطي إذن كو أركي يلين شيهين أي لوك الوريقية أو كرسيكو ونقون دونا كأي شعبكو دورتان ونقون دونا حكو الملترين قلي مايو أديك أنا وحن كو شيقي إنها كاقن إريايو هداتكو أمر قاطي عدالة الرضا قاطكو أمر قاطي عدالة ذهيلي دونتا عدالة ما نكسيننا إن ماذا صومها إن ماذا وحن أبشارين إن أنا شقدو ذا هدي أي وايد أنا وايد دونين عدالة إن شاء الله أنا وايد دون حسب وضني عدالة مقصود وينيا ووحيلا أي حكومة مدن لا تموي ولي بقان كواحدة تاجر سن إن ذلك نسبي دل من التلو كدعه كواحدة تاجر سن بسمينسا عبرن بوضان وحي وضان هذه يوم بي قعدت كل شيران وحي وضان إن تي في قرن كيس جارو استعمالنا أوكتين وحي وضان وأوكتين إن إذا عدي قرن كيس جارو استعمالنا أوكتين وحي وضان ذلكني إن سيد لو بطل قارون شقين وحي جود بيت شيران دمان شغالها إسلين وحتى جرسين وضني عن ذي شيء قلنا شغالها كوا جريشين تشوجا يكوا حفيسية تشوجا يكوا ميل بتشوجا إن أنتوا دوكوا بدن أي وضني تجرسين مية وداري كريسان وامايا مرجع حنا قد جينا دل كهينة خريمنا أفر بلاد بين نو هداي أفر عبد الله محمد فارع عبد الله رهش تلفيش كعالم كلسن مجال هذا هرجيسه